wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay inay dhawaan baarlamaanka horgeyn doonto qorshaha siyaasadda waxbarasho ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaye. وزير دولها وزارة وعبرشة هداية تعلن تصريح حكومة الصومالية عبد الله بلانور أو رئيس قارة سي تي في الصومالي كان العفيس كيسم قدشو أي واحد وشغي قرشها وزارة أي كم تهاي الصومالي أي يلتو منهج وعبرشة أم ذي سنة تاسي أو تلمامي إن أي أسارين قد يكسو باران دقا أرمها سي كدين الله القين دونو قولها وزارة حكومة الصومالية وحن هدى ديارينا إن أيامها كان sharciyey taaliinta sare iyo sharciyey taaliinta hoose waxaan geeyayna golaha wasiirada waxaan geeyayna baarlamaanka nidaamkii wasaaradda oo dhan ayaanu soo celinayna waxaan gacanta ku dhignay dhismihii wasaaradda taaliinta sare waxaan gacanta ku dhignay iskuulo badan oo wasaaraddu hawl gelinayso waa public schools iskuulo ay dadweynuhu waxa imanaya waxbarashadii dawladaha aynu saaxiib ka nahay sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyay in wasaaraddu ay la wareegi doonto iskuulladii ay dawladda lahayd ee Soomaaliya ay lahayd kuwaas oo ay haatan gacanta ku hayaan daladaha waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho. Wasaaraddu iskuulada gacanta waa ku haysa, iskuulo badan baa gacanta soo galay, ilaa 12 iskuul baa gacanta wasaaradda ku jira, kuwii kaletuna waxay ku jiraan gacanta daladaha. Daladuhu kaalin weyn bay muujiyeen xilligii burburka. kaalinta weyn ee muujin waxa weey waxbarashadii ayay wadeen dadkii way jahliga ka saareen haddii dadkii jahliga ka saareen kaalin weyn bay qaateen doorkii wasaaraduna waa kan hadda soo noqonaya marka way iskaabeynaa way iskaashanaynaa iskuulladii dawladdana wasaaraddu waa la wareegaysaa waqtigii munaasib tahay bayna la wareegaysaa wasiir bile ayaa ugu dambeyntii ammaan u jeediyey daladaha waxbarasho ee ka jira Soomaaliya kuwaas oo tilmaamay in ay qabteen howl muhiim ah xilligii dalka uu ka dhacay in wasaaradda waxbarashada iyo daladuhu ay ka dhaxayso shaqo muhiim ah daladuhu kaalin weyn bay muujiyeen xilligii burburka kaalinta weyn ee muujiyeen waxa weey waxbarashadii ayay wadeen dadkii way jahliga ka saareen haddii dadkii jahliga ka saareen kaalin weyn bay qaateen doorkii wasaaradduna waa kan hadda soo noqonaya marka way iskaabeynaa way iskaashanaynaa Cabdirasaaq Aadan Qoslaye Somali Channel Muqdisho.